ururka warbaahinta Puntland ee maaba ayaa maanta magaalada Gaalkacyo waxay toobar uga furay 25 wariyo ka howlgala xarumaha kala duwan ee warbaahinta Gaalkacyo. Toobarkani oo socon doona muddo 5 cisha ayaa ku saabsanaa badqabka wariyaha iyo tabinta doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland oo dhawaan la qaban doono. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee maaba Maxamed Cali Sane iyo xogayaha ururkaasi Naciima Muuse oo furay toobarka ayaa sheegay in ururku warfidiyeenka u diyaarinayo tabinta doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland ee la qaban doono 25 bishan. Waa qorsheys ugu jirta saacadii sheegay badqabka saxafiga iyo tabinta doorashooyinka. Waxa la wariyay waxa ugu weyn oo qabtay in doorasho waddanka iska dhacayso u tabiyo. Kulligii saa ogtihiin mashquulka waddanka ka jira doorasho la qabanayd, kana waxa tiin kor joogtada koowaad ee doorashada ee saacadii kana naftiina u badbaadisan ummadana awr sax ah ugu tabisan baa idin diyaarinaya. Marka muhiimadu cashar ku leeyahay waa garan kartaan istaadigu aad buu muhiim noogu yahay waxbarashada. Annaga waxbarashada birootno ah waa inaad waxbaratid halkan waxbarasho kale tagtid. waa idinka mahadcelinayaa inaad sidaa u soo jeebteen jumaadii ururku idiin fidiyey ayna kasoo qayb gashaan tababarkan hodan idiin sheegtay ku saabsan badqabka iyo taminta doorashooyinka golayaasha deegaanka oo loo ballansan yahay ama loo matalan yahay 25-ta bishan aynu ku jirno May haddii rabiidmo oo maanta ololayaasheedii iyo socdaanba waxa weeye sida laga dareemayo dimuqrafoonada iyo waxa weeye hawsha aad waxa weeye banaanka ka socota waa dareemaysaan waxa uu qayb ka yahay tababarkan tiradan waxa weeye 75 haweeyaan saxafi Puntland ah oo saaso hadda aan kasoo gabagabeynay Gaalkacyo ku xijinay iyo Garoowe oo ugu dambeyn doonta hadii rabay 75 qof waxay qayb ka noqon doonaan tabinta doorashooyinka golayaasha deegaanka magaaladan iyo deegaanada ku xeeranba oo waxa weeye gobolka waxa weeye mudug waxa weeye ah waxa loo baahan yahay warbaahin xilliyadan oo kale marka ay waxa weeye ay jirto doorashooyinku ama maxaa la yiraahdaa ololayaashu warbaahintuna mas-uuliyad gaar ah iska saarto waxay tabinaysa waxa dadka u sheegayso saxaafad mas-uuliyad ku shaqeysa anshaxa ilaalinaysa xeerarka maxaa la yiraahdaa iyo waxa weeye iyo akhlaaqiyadka miinadana dhowraysa ayaan u baahanahay oo igu horeyso xeerka habdhaqanka warbaahinta xilliyada maxaa diiwaangelinta iyo doorashada golayaasha deegaanka oo tibaka kala sayaxanay May 13-keedii 2021 qayb buu ka yahay nuqul ka mid aad heli doontaan isagoo online ah waxa weye PDF waa jira oo xogayuu hayso iyo isagoo waxa weye qoraal intaba loo baahan yahay 8 qodob buu ka kooban yahay 8 page buu ka kooban yahay oo ay ku qoran tahay xuquuqda warbaahintu leedahay iyo waajibaadka laga rabo ma laha wama calayha ba carabta tiraahda maxaaliya ma lahu wama calayh hadba waxaa ka aragtid baa ka dhigi kartaa mudakari ma anaf labada waxa leedahay wax lagugu leeyahay waxaa ku leedahay in xogta lagu siiyo ishi waxa weeye keeshid lagu soo siiyo meesha wax marayaan waxaa u malayn doonaa Gaalkacyo magaalo weyn oo tibak waxay ku samaysan doontaa xarun waxaa jiri doontaa la socod situation room baa jiri doona si xogayo waxa weeye ugu laad qortu ka mid yahay inaan la hordhicin waxyaabaha basiga laga hordhicin maxaa la yiraahdaa natiijo socota inaan maxaa la yiraahdaa cidaan afayeen waxa weeye urur ahayn cidaan maxaa la yiraahdaa matalin siyaasadda waxa weeye ururkaasi ama aan afayeen ahayn ama loogu talagalay hadasho inaan warkeeda soo gudbin xilliyada ay fududahay warbaahinta in la isticmaalo si dadka loo jahwareeriyo loo marin habaabiyo isla markaasna la isku danaysto marka aan noqonina adeegayaal waxa weeye la dhex maro laga soo dhexadlo iska hubiya xeerarkan iyo shuruucdan iyo wax walbana asaas waxa waa diinta islaamka iyo quraanka waa kuwa wada dhigatan kulligeen yaa ayuha aladiina aamanuu jaakum faasiquun binaba'in fatabayan calaa tusiibu qowman bijahaala fatusbixu calaa maa facaltum naadimiin sadaqa allahu alcaziim inaad iska ilaalisaan waxa la yidhi oo aydan noqon adeegayaal aydan noqon maxaa la yidhaahdaa fariin cambaarayaal aydan noqon waxba hubsan ee aad noqoteen adeegayaal dadka usoo gudbiya wax saxan idinku waxaa la yiraahdaa dad islaam ee nahay soomaali ee nahay dhaqan iyo diin waxa diin iyo dhaqan baa weyn nahay shuruuc iyo xeerar iyo waxa weeye akhlaaqiyad iyo waxa la yiraahdaa dabar inoo aayna dabra oo waxa la yiraahdaa in qabanayaan waleena taas inaan marnaba waxa weeye ayna ka tagin waxa weeye baan u baahanahay hadii rabbi inuu waxaan rajaynayaa insha Allah taala aad ka faa'iideysan doontaan muqaddar Washington warbaahinta SBC Gaalkacyo.